madaxweynaha maamulka hirshabeelle ayaa waxa uu kormeeray goobaha ay ka dhaceen qaraxyadii magaalada beledweyne. warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga maxamed ibraahim. madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaawi xuseen oo maalinnimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa maanta booqday goobihii ay qaraxyada waaweyn ka dhaceen ee beledweyne. madaxweynaha ayaa ujeedka socdaalkiisu waxa uu ahaa inuu soo indhaindheeyo khasaaraha iyo baaxadda ay geysteen qaraxyadii saddexda ahaa ee maalintii isniinta ka dhacay magaalada beledweyne. madaxweyne guudlaawe oo warbaahinta kula hadlaya gudaha la magalay ayaa sheegay in maamulkiisa uusan waxba ka qaban karin dhibaatadii ka dhacday beledweyne, isagoo dowladda federaalka iyo beesha caalamka ugu baaqaya inay gurmad la soo gaaraan beledweyne. maanta waxaan ku sugannahay magaalada beledweyne, gaar ahaan goobtii istaba joogga ay ka dhaceen laba maalin ka hor. runtii qof aan imaanin loogama sheekay karo waxa meeshaan ka dhacay. waxaa ka dhacday dhibaato aad u baaxad weyn. waxaan leenahay intii dhimatana allah u naxariisto, intii dhaawacantayna allah caafiyo, intii hantideedu ku weysana ilaahay beddel khayr raasiyaan leenahay. nimankan cadowga argagixisada ee arxanka daranne, runtii ummadda soomaaliyeed waxa ay la maagan yihiin ama ay ku hayeen ayay caddayn u tahay. shacab looma turin, hanti looma turin, cid la dhaafay ma jirto. dhulkaa lala jaray eriyadan dhan, wixii dukaan ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilana waa baabi'een. laf iyo maalba meeshaan waa lagu waayey. waxaan leenahay dadka hantidoodu ku waayeen ilaahay wax khayr hayna siiyo, inta dhimatana allah u naxariisto, inta dhaawacantana allah caafiyo. ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada meeshaan ka dhacday, cid kasta gacan ka geysan karto inay ka geysato. dad danyara ee ganacsi yareer ku hayay ayaa naftoodina ku waayey, hantidoodina ku waayey. cid kasta gacan ka geysan kartaa ka geysato. sidii loogu soo gurma kara ha loogu soo gurmadaan leenahay. runtii meesha dhibaatada ka dhacday waxaan dhihi karnaa waa dhibaato qaran, waa dhib ka weyn heer state. waxaan dhihi karnaa dhibaatada meesha taallo waa in qaran ahaan loogu soo gurmado. cid kasta gacan ka geysan kartana ay gacan ka geysato. waxaa baaba'ay guud ahaan adeegii iyo goobihii loogu adeegayay ummadda hirshabeelle, xafiismankii dowladda guud ahaan way baaba'een, iyo hantidii shacabka ee eriyada ka dhoweedba way baaba'een. cid kasta gacan ka geysan karto ha ka geysato. dhanka kale, xildhibaan cabdullaahi cali sambololsha oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee soomaaliya qaybna ka ahaa wafdiga madaxweynaha maamulka hirshabeelle ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in qaraxyadani ay geysteen khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo aad u weyna, isaguna beesha caalamka ugu baaqay in ay gurmad la soo gaarto beledweyne. sidaad arkaysaan waxaan taagannahay, waxaan dhex taagannahay xaruntii madaxtooyada dowlad goboleedka hirshabeelle oo maalmo ka hor cadowga uu weerar culus ku soo qaaday. waana aragtaan baaxadda burburka oo weerarku geystay. runtii meeshaan waxaa loo jeedaa in wax ka taagan aysan jirin. intii ku dhimantana ilaah ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana allah ha u boogadhayo. waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda soomaaliyeed iyo khaasatan dadka gobolka hiiraan ama dowlad goboleedka hirshabeelle ku dhaqan in aysan marnaba weerarkan oo kale uusan cabsi gelinaynin, naha ka doonin halganka lagu jiro. waxaan kasii qaadi doonaa dhiiri, waxaan kasii qaadi doonaa horumar. waxaan rajaynayaa in argagixisada lasoo afjaro ilaahay idinkiis, dadkana waxaan u rajaynayaa guul. sababta meeshaan u joogna annaga waxay tahay inaan xanuunka idala qaybsanno, in aanan xamar iyo meelo idinka fogfog aan idinkala soo xiriirin, ee aan goobta aan imaanno oo halganka aan awalba qayb waa ka ahayna haddana aan toos qayb uga sii noqonno. waxaan rajaynayaa dubudhiska goobtaano iyadoo sidii hore ka qurux badan in la arko. waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkaba in ay goobtan burburka aragtay soo gaaray ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gurmadaan, dibudhisna lagu sameeyo. saddexdii qaraxa ismiidaaminta ahaa ee ka dhacday magaalada beledweyne ayaa geystay
قصار النفيد وباحل يسدو كالي قصار هانتيا ديدا وحانا كو غيريودين كبادان صدن قف تضباطان كلانا ويكودا وعمينا إيادونا بربر هانتيا ديدو آدو فربادان وكدا شايا محمد إبراهيم أحمد تلفزيون كعالمي غاهي سومالي كيبال مقالة بلدوين.